بدأ 10 كلمات أو مانتا إنه كقادر إنه برشدة إكسل مايكروسوفت إكسل مانتا وحنو قادر إنه وحلو يقعنو relative and absolute cell referencing. cell referencing سيدا أو تقانا الوحوية value كجرة cell تصالحان cell A1 إن أينو كو استعمالو سيل كالي أما حساب كالي أو نوتا لا سيل كالي إن أينو سو ريبرس كالي نو تصالحان هدي أينو رمرو إن أينو دوائد إنو تصالحان وحينو هيسنا شنطان أكتفتي يا وقتك أي قادن يا ديوريشن كي أو مالنتي يا تصالحان أكتفتي كي كتفت سيل كا A2 أو أه إن بوغلسو إيبيو buy books waxay qaadanaysaa 2 days activity ga decorate classroom waxay qaadanaysaa 4 days marka cell reference macnaheedu waxa weeye tusaale ahaan cell kan ah hadda aan highlight gareeyo oo ah B7 hadda rabo in aan cell ka dhigo sum ka ama total ka time ka ay qaadanayso activity-yada oo dhan tusaale ahaan hadaan rabo inaan isku daro activity-ga B2 ilaa B6 oo aan raadiyo total duration waana sameeyaa cell reference sababtoo ah cell-kan hadda aynu joogno oo ah B7 marka aynu rabo inaynu dhigno sum ama total waa in aan soo reference gareynaa seelashii markaa la isku dareeyay si aynu u helno totalka tusaale ahaan Sayn ugu raadino sumka waxaan leenahay functionka ayaanu soo qaadanaynaa sum equal to sum kadib waxaan highlight gareynaynaa ama dooranaynaa celliski aynu soo reference gareynay oo ah B2 ilaa B6 kadib waxaan leedahay enter marka cell reference ku wasida marka sumka ama total durationka shantan activity qaadanaya waa 26 maalmood واضح مركه ريلاتيف سيل ريفرنسين هي ابسولوت سيل ريفرنس فرق او دحي ريلاتيف سيل ريفرنس كو waxaa weeye salaan hadii aan ku daro column kale xagaan oo aan dhaho insert column column kana u bixiyo ka soo qaad cost-ka u qaadan activity kasta kasoo qaad kun boqol boqol iyo soddon boqol iyo labaatan afartan iyo shan iyo lixdan iyo shan relative preferencing waxa weeye haddii aan rabo kolomkan inaan soo saaro samkiisa sida aan kusoo helay kolomkan B sida aan sameeyo B waa samayn karaa waxaan imaan karaa meesha aan rabo inaan dhigo samka waxaan dhigi karaa equal kadib waxaan leeyahay sam kadib waxaan dooranayaa functionkii kadibna waxaan sameynayaa cell referencing kadibna waxaan leeyahay equal waxaa ka fudud in aan sameeyo wax la relative referencing oo ah functionkii xaggan yaalay inaan sidiis u soo qaato kadib waxaa dhacaya haddaan hadda ku dhufto functionkan oo xisaabta 26 oo taala B7 haddaa korkaan fiirisaan wuxuu isku daray B2 ilaa B6 B2 ilaa B6 haddii aan xisaabtan koobiyeeyo oo aan ku jiido dhankan midig iyadana waxay soo baxaysaa saamkii laakiin markaan kurufto waxa dhacaya fiiri meeshii B2 ilaa B7 wuxuu ku bedelay C2 ilaa C6 seelashii u bedelay marka waa relative referencing xisaabta noocaas oo kale wax isbedelaya ma jiraan waxaa isbedelaya kaliya seelashii formuladii taalay B2 baa waxaan ku reference gareynay C7 kadibna automatically waxaa isbedelay seelashii aynu isku dareynay xisaabta waxaan ka keenay seelkan laakiin samkan xagga yimid wuxuu markan isticmaalayaa columnskan oo ah column C ma isticmaalaya column B taa marka waa seel reference waa maxay absolute reference
taahan waxa jira column kale waxaan soo saaraya percentage waxaan soo saaraya percentage cost marka waxaan leeyahay equal percentage waxa lagu helaa value ga oo loo qaybiyo total 18% boqolba waxaan u qaybinay 506 marka cell C2 percentage kiisa percentage costiga uu qaadanayo waa 18% haddii marka aan reference sameyno oo aan drag gareyno marka meesha hoose midigta aqabaysato balaaska ay soo baxayso oo aad geysid ilaa midka ugu hooseeya wuxuu soo saarayaa xisaab khaldan sababtu waa maxay tusaale ahaan haddii aan ku dhufto D3 oo aad fiirisid qaybtan function boxka ama formula bar wuxuu isku qaybiyey C3 oo ah qiimihii aan rabnay oo 230 wuxuu qaybiyey C8 oo ah cellkan banaan marka Excel wuxuu kasoo qaadayaa by default inuu jiro relative referencing oo wuxuu leeyahay markii hore cellkan boqol baa waxaad u qaybisay total oo 506 haddii aad hal cell hoos u degtid oo ah cellkan 230 seelka totalkuna waa inuu hoos u dhigaa oo yimaadaa meeshaan banaan taa marka ma shaqaynayso xisaabtan sida ku xalinaynaa marka waxaan ku xalinaynaa inaan isticmaalno absolute reference tusaale ahaan waxaan imaanaynaa seelkan waxaan tirtiraynaa dhammaan totalkan kadib waxaan imaanaynaa xisaabtan oo ah midka ugu horeeya kadib totalka wuxuu yaallaa C7 waa 506 iyada ayaan imaanaynaa C7 sida waxaan ka hormarinaynaa calaamada dollarka sefakana waxaan ka hormarinaynaa calaamada dollarka markan haddii aan soo jiino oo aan isticmaalo handlekan ama gacankaas oo aan soo jiino sidaa u jeedaan xisaabtii markan way shaqaynaysaa haddii aan ku dhufto midkan 41 waxaad arkaysaa inuu soo qaatay C7 oo xisaabta marka farqigaasaa u dhexeeya relative iyo absolute cell reference at the moment.